السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد إذا قال لي جايبو إيه ريمانتين من بودني ذات كشوفة واني جا برير بروق نرسا كلن توعا ونكسن last week one sort of ني سيدي أحد ويجين سدو أهاي تنت سيدي إذا نقطة مي استعماشين لينتي مي استعماشين. okay today week two وحنو هيا شرعية دي iyo waxa aniga aan ku dhaxdo tinta ayaan maaragtay idin haya and I'm not promoting or mahaysiinay oo usmeeynay oo imaysan hayar garaysanin laakiin waxaan rabaa inaan idinki idin la wadaago waxa aniga aan isticmaalo hadhowdi si aad u dhihin ina bariira adiga waxaad isticmaalaysaa shampooda isticmaalaysaa nooma aad sheegin. okay well sometimes gabdhaha inay isoo ciiraadaan maxaad ugu xayeysiinaysaa aniga ma waxayeysiinay aniga idinka idan la qaybsanooya oo aan idan leeyahay waxaan ayaan isticmaalayay isticmaala hadaa jecelaysataana keep going hadaa jecelaysanana iska dhaaf laakiin there is the number one aniga aan isticmaala waayo. okay we gilo soda fee we gwan waxa idan dhahay tartanka timaha aan idin gelina oo hawadaas aan ka ahaanina laakiin inaan idin soo kaxeeyo qol ma idin keenay ma idin dhahay maxay ahayd isha kala tartanka ka qayb gala ma idin imtixaamay ma idin controlay because I don't have time waqti aan time hayay way jirtay oo inaan qol idin furo idin dhahay imaada tinta aan iska caawineynahay. okay week two maxaa noo madal ah inaan sameyno. okay aniga already week one ka aan idin soo gelinayay waa soo dhameystay soo maahan week two ga shambadan aniga waan isticmaalaa marka maadaama shambadan aniga aan isticmaalo waxaan u baahan wax kale maahane in shambadan isticmaalo aniga aan idinla sheer gareeyo shambada jeclaysatad ayaad isticmaali kartaa muhiim ma ahan inaad isticmaashid laakiin ani waxaan ku jeclahay easy way waa shampo iyo condition kambaniyada intooda badanna way sameeyaan second tin ku jecel waxay tahay tinta markaan ku dhaqo yacni one dream aba defacto hore ayaan dareema aba ma fahantay and I really like it tintayda xabad weyn ayay siinaysaa adiga xagga iga tag maanta muhiimadeena waxay tahay waxaa jirta sharciyaal aniga aan jeeba geyga ka keensaday jeeba geyga waxaan uga keensadana waxay ahayd markii adiga يعني حنون لسو درستيت يعني حنون كاسنا اختار كاد دوية اويسيت وحارة ديني اديك سيدا اسيك دوية لهاد ان تنتا يعني اختار اما انا تيجين لكن شعبادا فيري هبلو فيري هبلو فيري هبلو فيري انا كود دواقاني ايانا مركي دانبي وحان رهي اوكي سيدا ان سمايو بريقا سنة يعني يوتيوب كما انا تشيرين يوتيوب كما كان بلابينا شرعيه دي وان ادين سو بندق او انت انيقا يلا سوتي بريق هور مكان يوتيوب بلابي تمها يا قرحين تو مكان تو ماتش ان سو جلي جري اوكي شرعيه دان حدي امرتيد والله حن كاغا قادا تنتا ان ادو وبانين او شامب خالي يلا شيغ ان سوغدو او كونديشن خالي يلا شيغ ان سوغدو او نفق خالي يلا شيغ ان سوغدو هبلاي تنتا ما بيحسن مبهنانيس بيكوز تنتا سكين كو كلا ما اهم مي فهمتي tintu waa tin just waxay kaaga baahan tahay in aad tim aasiisid waa maxaa timka marka aad tin siinaysid wiigii sharciyadan anaa jeeba geyga ka keensaday wiigii number one walaa sharciyadan berigan shasheegi jiray gabdhaha khaara ilyaab jadhii jireen islaantan crazy waay laakiin wiigii number one wiigii hal mar aad dhaqaysaa shaamba ku dhaqaysaa warabaad haddii aniga aan xaas aan ahay xaas hadaa tahay condition aad ku dhaqaysaa shaambo ma u geysid shaambo madaxaaga ma marinaysid dhahayaan arkay madaxaaga bishii hal mar dhaq taas hadaa rataan detailkaas mar kale ka jawaabaa laakiin maanta aniga sharciyadeydan rabaa inaan idiin soo bandhigo number one wiigii hal maalin ayaa shaambo ku dhaqee labo maalin ku dhaqi kartid iyo ka badanbo haddaa ku dhaqdid jeeba gaaga waaye taas waa ku tan labaad markaad dhaqadid sharciga labaad markaad dhaqadid
تنتي نافرتيد سي اي اوقاشو ميلاها هاسو عصوانا تنتي يدبا دلمين او تنتي قانتو كو هاي قالاجيش كو ماانكو كو قالاجي مركا عرتيد انو ماركونو كو قالالي نمبر تري وانا سلي سوقا دا او اد ماريسا سلي داسو اد مرينيسي اي تاهاي every time adiga aad dhaqaysid habeenkii intaada seexanin subaxdii ma hadda ka gaar weeyso barqooyinkii duhurdiyo kale waa inaad marisaa 2 times a day subaxdii iyo habeenkii intaada seexan koor waa inaad marisaa markaad marinaysid gacantaad kula shaqeynaysa ku masaajeynaysa tinta markaas gacanta ugu masaajeysid oo silid stress silid way u baahan tahay give a more how often aan sidii do marina ay kugu xirata dintaada din dry ay tahay mari every single time hadaysan ahayn here is one thing sidii gacanta ku shubanaysa wax yar isoo dhibcay sana dhisa hada aad marina sahada inta badan qamaarka lagu ma lagu xira ilirta lagu xira garbasaarkii xijaabkii soo wareegaas dhan dry ay noqonaysa so marka maxaa laga rabaa in markasta oo aad shaqaynaysid wax aan badnaa oo dhibciye ah inaad intaas marisid masaajisid ka badi aad shaqaynaysid samaha rule number 4 tintaada habeenkii markaas seexanaysid waa inaad kor laba dab aad ka dhigtaa ama hal dab aad ka dhigtaa oo tintaadu sii deesan aad ku seexan ama tintaadii oo ku kuusan waa inaad tintaadii aad shaqaynaysay oo sidii aad ku seexatid rule number 5 waa inaad u goysa hal saliid iyo hal shampoo shampoodana soo gade noocay doonta ahaato ani tan oo kalmo kulin shampoo soo gadanay shampoo adigoo wada haysatid aabay bariiro shampoo ay ku soo ritaas ah shampoodana aniga aan jeclahay oo bariiro shampoo ay madax marsataan aan anigana ku dhaqanaan doonana no first shampoo de adiga ku tiilay isticmaal dhameystir saliidi adiga ku tiilay dhameystir wayo waxa markuu sa kiimika uu sameeyeen oo natural u yahay one time two time three times waxba ma ka fahmiisid haddii xitaa inaad ka fahantid wax meel dheer aad ka fahmiisid laakiin more a isticmaashid more tintaadi ay isu soo kabayso rule number 5 hal saliid iyo hal shampoo ugu goonaysa hadii shampoodan isriidan aad dhameysatid oo ay ku anfici weyso raaso mid kale tinta hadda waqini weekan waa weekani labaad hadii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro the week saddexaad aan soo socdo hadii Ilaahay subhanahu wa ta'ala inoo qadaro insha Allah bi inna Allah in hadii maarta aad jiclaysatid maxaa sugaysa like sar and family friend kaga la share garee waaniga bariir baroqoodna dhahaysa inta viroogan viro lamida ka gaareyno fi amaanilla allah macak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alla fi so much